Yeah. بسم الله الرحمن الرحيم وحن ربنا بلشدة الصوماليات يو قودهان داوديا شبا إنان وربحين قاوان كسينو هولقالكي أفر لاتان كسائل سودا فيكو جرين إذن كبوليس كصوماليات يو دمان لامها أمنيقا ويوهليسو أياد دسر دونك قرنكا أيغو لبدها يدو إسكاشانا يا waxa howlgal ballaran lagu qaaday guud ahaan gobolka Banaadir dhamaan 4 qaybood ay ka koobantahay gobolka Banaadir waxaana lagu soo qabtay walxo aadan milaysan karina marka qof muwaadin Soomaaliyeed uu arko sida idin kaga muuqda kaamirooyinka waa idin qabanayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay waxyaabaha maanduuriyaha oo aas u ah amni darada ee Soomaaliyeed oo u jeedan lugga iyo culayska ay leeyihiin sida kaamirooyinkiina baa qabteen sidoo kale waxa la soo qabtay intii lagu guda jiray howlgalka hub si sharci darro ah loogu watay magaalada oo aan ka diiwaan gashaneen laamaha amniga iyo dad hub sita oo aan ahayn askar ka tirsan laamaha amniga dhamaantood waxaan rabnaa bulshada Soomaaliye inaan wax adeyno ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo laamaha amniga iskaashanaya waxay har yaabeen u taagan yihiin laamiyada in loo adeego bulshada Soomaaliyeed marnaba ma dhici karto askari booliis Soomaaliyeed inuu ku fakaro in la dhibaatooyo umada Soomaaliyeed mana u qoranba shakhsiyadiisa ciidanka xiliyada la qoraayo wuxuu ku fakaraa in waxa uu qabanayaa uu ka helayo ajir iyo xasanad waxa rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaynu u faahfaahino ciyaal weero macnahoodu wuxuu ahaa asalkoodi ciyaal xaafad ka kacay laakiin hadda waxay isku bedeleen gaangis dad qalata ah mana aqbali doono hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed oo daba ordaya shakhsi soo qaatay baangadaha lagu qalo xayawaanada ora karaaxta xoolaha dadku ay cunaan ka baxsan mana aqbali doono moota laga helo wixii hadda ka dambeeya baangad iyo mindi xilliyada habeenkii ah waxaan u digaynaa shakhsi kasta oo ku fakaraya inuu iibiyo ama iibsado waxyaabaha maanduuriyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay ka qaadi doonaan talaabo sharci ah oo adag sida caawa ba dhacday oo aan ugu mahadcelinayo saraakiisha guud ee qaybta guud ee booliis goolka Banaadir iyo qaybta guud ee nabadsugida goolka Banaadir oo iskaashanaya howlgal ay ka soo dhalaaleen aan oran karo boqolkii boqol waa uu guuleystay waxaan leeyahay saxaafadda ayaguna kaalinta mugala ay nala qaateen ee 24 saac ay daba socdeen ciidanka booliiska wixii uu qabtayna si ay ugu baahiyaan bulshada Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay idinkuna guuleysta bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga kuna wargeliyaan wax kasta oo ammaanka lidi ku ah goob kasta iyo waqti kasta waxaa heegan ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka guud ahaan si wax looga qabto waxaan halkan fariin adag ugu dirayaa dadyoogu ku fakaraya inay ku dhex laafiyadaan gobolka Banaadir ayagoo qori wata oo aan ka tirsanayn laamaha ammaanka booliiska iyo sirdoonka dhamaantood aan amar u haysanin inay roondeeyaan cid kasta oo lagu arko ayadoo sidata quli sharci darro ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed ciidamada ammaanka waxay ka qaadi doonaan talaabo ku habboon oo uu cawaaqib xumo kala kulmi doono waxaan u digaynaa hooyooyinka dhalay dhalinta maanta aan hayno ee baangadahan waaweyn sitay hooyo waxaan ku leenahay ubadkaaga ogow saacad kasta iyo waqti kasta goobta uu ku sugan yahay mana laga aqbali doona ma ogeyn waxa uu sameynayo iyadoo dhibka aad arkayso uu ka jiro gobolka Banaadir oo ciidanka booliiska Soomaaliyeedna hari habeen ay heegan ugu jiraan hooyadkii uga tageen sidii ammaanka gobolka Banaadir loo sugi lahaa waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed shacabka Muqdisho waxaan ugu mahadcelinayaa sida ay caawa u taageereen ciidanka sida ay caawa ula shaqeeyeen ciidanka ay ugu farmuuqeen waxyaabaha xumaa mootooyinka ku fakaraya ee dhacaya moobeelada waxaa caawa halkan yaala moobeelo dhowr ah ee raggii dhacayna ay joogaan ayagoo qoryahooda sita
أو سنكتر سنين لأمها أمين دمانتوت بلشادة صومالية دا قعان نغا سيساي وحو اسكود دافاي من درف إلا دعال مقالة دا مقدشو لغا صوب بلاو أكس كنترول بلعات إلا أكس كنترول أفقوي انتاس وحا راعدي سنة عيدن كبوليسك صومالية أو لوق إيو ودعات إيا ميل وربو أمركا قد دو ساي وحانا هل كان إذن كم موغدا وحياوها قمرها لوكال كا إيو انترناشنال كا بقه أو سيقر سوديا مقالة دا لغو سوق جلي هادبا damaan waxyaabaha halka idin ka muuqdo waxaan isla bari toorgeyn doonaa maxkamadaha awood u leh inay xukumaan waxaana laga soo saari doonaa talaabo bulshada Soomaaliyeed ay ku qanacdo waxaan idin leenahay guuleysta 24kii saacba saan ayaan u qaban doonaa warbixin si amaanka magaalada sidaan iska ka sii fiican u noqdo waana mahadsantiin shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha